munaasabadan iyo ahayd mid si heersar ah loo soo gaasamay oo ka dhacday hotel mansuur ayaa waxaa ku qalin jabinayay dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda alfa. munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, xubno ka mid a golaha wasiirada somaliland, siyaasiyiin, marti sharaf iyo badi dadweyneaad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee jaamacadda alfa. waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda alfa isagoo ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda alfa. marxaladihii iyo taariikhdii ay soo martay jaamacadda alfa university waxay ka kooban yihiin 6,500 arday oo ka kooban labada qaybood ee aan sheegay inuu ah labada digrii ee waa digriga koowaad iyo digriga labaad ama master degree. hooyada master degreeku waxa weeyaan waa qaybtii saddexaad ee ka macdo jaamacadda oo waxay ka kooban yihiin qaybta masterku, qaybta hargeysa iyo qaybta ruuxo ay ka kooban yihiin. geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda alfa. magacaygo maxamed ismaaciil salaana, ardayda maanta ka qalabaysay jaamacadda alfa. dareenkayga maanta aad buu kacsan yahay. waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidkay, hooyada iyo aabahay, sucaad cabdiqaadirow yuusuf iyo aabahay ismaaciil salaan xaaj cabdi. waxaan kalena u mahadnaqayaa xaasi mashaadiin xaaj cabdi. waxaan leeyahay runaanta maanta dareenkaygu aad iyo aad lama soo koobi karo. aad baan ugu faraxsanahay inaan gaaro guulahayga guul ka mid a dhammaan. dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda somaliland ee munaasabadaasi ka soo qayb galay. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa meel laga qayb galo oo ka fiican meel lagu qanajabay ma jirto. intaanan nuxurka u gelin khudbaddayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambalyeeyo dhallinyaro shacabi reer somaliland oo maalin weyto korata dowladdan aan jaabkana yar aan yaro taabtay runta yaro sheegay iyo aad iigu hiiliyey magaca difaaca qaranka. marka hore waxaan jawaab ku keliyeystaa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey. marka waynu qarankeenna waxa dhexdeenna waa inu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. shukrigana aan badino, xanta iska dayno, xasuka iska dayno, wanaagga isfarno, ummad u socotaa hilgan oo ah inay dow adduunka ka mid noqo. weligii ha ilaabina hooyo macaan ee halkaa idin soo gaadhsiisay, ee idin tacabtay, ee idin soo jeeday, ee waxaad u baahan tihiin oo dhan idin dhammaysay. haddaad xaas leedihiinna xaasaskiinna idin toosisay, idin qurxisay, idin hagaajisay ha ilaab. waalidka waxaan leeyahay maalgashina geliyo dadka ayaa ugu horreeya. mar kasta oo human resourcekeenu uu aqoon iyo khibrad helo oo marka horumarkii ayn doonaynayn gaadhsiinayna kulli waqtiga gaaban, waxaan ku soo koobayaa inaan dhammaantiina aqbaliyeyo. in yarun baan kula dardaarmayaa aqoon-yahaanintan cusub. waxaan leeyahay waddanku wuu sugayay idinka iyo kuwii kale ka soo qalinjabiyey, waa in laga arkaa isbeddel ay idin busabayseen. gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeyey ka gashay jaamacaddaasi. waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.